maantay waxaan meeshan u joognaa inaan wareejino boqol neef ariya oo ay keentay beesha sacad aan ugu tala gashay ciidamada mujaahidiinta aagga hore jooga soona shabeello gaar ahaan ciidanka gorgor ee taliisulnagu hogaaminayo ayaan ugu talagalnay inay bishaan inta ka dhamman isticmaalaan haddii ilaahay yidhaahdo ee maantana isku mukaayo horeyn laakiin maadaama roob isku kaa ay waddankii ka da-een ayaan waxaan go'aansanay maalmo fiican inaan arigay isticmaali lahayeen aan maanta ku wareejino runtii aada iyo aada bay ciidanka iyagu intaan iyanka badan bay naga mudan yihiin sababta waa diinteedii iyo dalkaygii iyo dowladnimadeedii iyo dadkaygii waxay difaacayaan aada baanan ugu ammaanaynaa shaqada wanaagsan oo ay hayaan ciidanka gorgor iyo dhammaan ciidamada kaleeto ee qaranka iyo kuwa deegaanka dadka ariga aan soo aruuriyey runtii waa dad xoolo jecel laakiin waxay ka jecel yihiin dowladnimada iyo dalka iyo diinta ayay xoolahoodii u horeen muddadii saddexda sano ahayd ee halkan eriyadan dagaalka khawaarijta uu ka socdana waa wadeen haddana waa rajeynaynaa insha allahu tacaala inta ay oo khawaarijta laga xoreynayo inay taakulada ay ciidanka la garab taagan yihiin sii wadi doonaan waxaan rabaa inaan idhaahdo beeshii arigan keentay markii hore umaadna tala gelin ciidan gaara inaad siisaan waxaa lagu yaqaana dadka inaad soortaan martida soo dhaweysaan ciidanka waxaa loo keen xoolaha loo keenay nama ahayn ciidan beeleed keliya ah suuragal ma ahan inaan ciidan daraawiish ama ciidan deegaanna aan wax siino kuwa kale ee dowladda nala jooga ama gorgar ama danab ama ciidanka nabasugidda ama ciidamada kaleeto ee dowladda aanan waxba siin wax suuragala ma ahan marka waxay ka mid tahay in ciidanku isku naf yihiin isku hadaf yihiin aysan waxba ku kala xiranayn waxaana rabaa inaad arrintaasi qabiilku intuu ku baraarugo iyo dhammaan ummadda soomaaliyeedba loo guntaday ciidanka in la garab istaago waan rajaynaynaa inaysan intaan noqon doonin ayaga kana yaanu kuma koobnay ciidan kasta siyaabo kala duwan ay gacmahay u gaari doonaan haddii ilaahay yidhaahdo beeshuna waxaan rabaa inay ku tala gasho oo aysan waagii horeeto laba sano ka hor intii meesha joogtay aysan canaabta uga xisaabtamin ciidanka soo kordhay inaan xoolo kaleeto dalka deegaanka uga soo horreyn ilaa deegaamo kaleeto loo dhaadhacahayo inay ku tala galaan haddii ilaahay qadaro inay garab istaagaan sharaf iyo ammaan bayna annagana naga mudan yihiin waa ammaanaynaa runtii dadkii xoolahan soo aruuriyey hor iyo dibba waana rajaynaynaa inay sii wadi doonaan taliya adiga ciidankaagana waxaan rabnaa insha allahu tacaala waxaan si gaar idin kuga ammaanaynaa waqtiga adag oo aad ku soo aadeen oo xilli roobab iyo lagu jira ah inaad u adkaysateen inaad meeshii furintaadina soo bannayn inaad hore uga sii socotaan ma ahane insha allahu tacaala waana wada joognaa haddii ilaahay yidhaahdo waqtiga aan sheegnay waxa ka dambeeyana insha allahu waa is arki doonaa maalinba si aan ahaa noola noolaan doontaan haddii ilaahay yidhaahdo dhammaanna beelaha waxaan ugu baaqahayaa iyo ummadda soomaaliyeed ciidamada kala duwan ay dariska leeyihiin ama ay la joogaan in loo wada istaago oo loo wada guntado sababto waa shacabka waxay u khidmaynayaan shacabkuna waxaa la rabaa inay ciidanka garab istaagaan ciidankuna ay shacabkooda ay garab istaagaan waana arrintaa meesha waxaan u nimi aada iyo aada u mahadsantihiin.